تليها عيدا مدى ملتيريغا سومالي لان جنرال نوح تاني ايا شيغيين اي ساوغو نقصها بادن اوغاريان حدود كاي سومالي لان لديها سوماليا بلي يوغودن بيسي ايا لغدريما اي ديار قرو حوغن سومالي لان يجب هدا مقالد الله سعانو حالد نبت قليو اي قبولة ده باريغا سومالي لان ايا نموغان اي سيميد ان ديگانين او قولوف كسي سيقايسا هدابا مريض هاي اوود اي سومالي لان كوكادو غرو وي دوليد كيسه او اي ديب غلو ريكتو سهدي ميهي اي سولو مسي محاسر ريع دونا دمات كدبال ديگا سيديد يو تبان كمي وربحين تينن اي اي نكوفا لقين اي ناقو دبا داسي عبسي حوغن اي اصوفو سارتاي بليه يوغودن بيسي هو انت مقالة الله سعان وضي حارون تقوال كسول مدد سانت كاقا عان تكو هيسي وحنا اي كتل تال جيرين سيدي اي ودفاع عن لهايين مقالة تن اي هاتن لدونيان ان امام القوليات كمد احبانان سومالي لان نقطو مالميه يوغودن بيسي اي وحا اي ديبو بلابين ان اي مقالة ربضان سوق اليان براها بلشده كواسي واي كوشيغيان ان اي عيدا معصو بسوق الان دفاع كواسي وكيمان اي بيلاح دارو هسي يشي ورباهين تحقوق الو ارين تهسي دبقال يباريس ديرا دا كوساميسي ايا وحا اي سوغة ان اسلا بابورتي اي قعنتكو هايين اي كاسو دوبايان موقالة تنو اي نشرين عيدا موخ يساند ملتريو او سوكرون وحاسي اي كون من تدايان سيدي ايو دفاع عن لهايين مقالة الله سعان وضي حارون تقوال كاسو لو اي يدا كيليجيت قعنتكو هايان اسكو دعيو كالدوان اي اي نحمري تضباده دي وغودن بيسي عيدا مدى مدينيقا اه اي ديگان مدى سيكو سوغان يسيد او كالي عيدا بيليت كا ديگان كباريقا سو labadan deegaan ee ay haatan birtu isugu jirto oo wadaagtana ah ayaa wax ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan kuwaasi oo ay ku doonayaan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka qaarkiis in nabadgelyo lagu dhexdhigo hase yeeshee xulufada bariga Soomaali oo isbalaarin wada sidii ay laba gobol iyo wixii ka badan uga heli lahayd gudaha Soomaaliland ayaa isticmaalaysa siyaasado kala duwan oo ay ku kala jajabinayso dadka deegaamadaasi wada degan mucaaradka ayaa isagu marnaba aan dantiisa ka dhaxarkin dirir iyo guluf lagu qaado huwanta magaalada Laas aan wad oo lala wareeyo Soomaalihii ay Soomaaliland soo lumisay bishii 28-kii 2023 hase yeeshee muhaafidka iyo dadka deegaamadaasi oo hagaardamo xoogan ay ku hayaan ciidan beeleedyada xulufada bariga Sool ayaa haatan go'aankoodu yahay sidii ay u soo gabagabeyn lahaayeen gulufka ka dhanka ah jiritaanka Soomaaliland ila wareediyo hoose oo ay helayso warbaahinta xuquuqal ayaa sheegaya inay isu diyaarinayaan xulufada bariga Sool sidii ay u khalkhalgelin lahaayeen maalinta weyn ee Soomaaliland ay isu diyaarinayso dabaaldegeed taasi oo ay haatan inaga xigaan laba casho oo kaliya taliyaha militariga jamhuuriyadda Soomaaliland jeneraal Nuux Taani ayaa shacabka ugu bishaareeyay inay ciidanku gaadhayaan xuduudka Soomaaliland ay Soomaaliya la leedahay oo ku yaala garoowe duleedkeed kaasi oo u ahaa hadaf lama taabtaan ah Soomaaliland ta 430 jirsanaysa lana filayo inay helayso aqoonsi caalami ah sanadkan aynu ku guda jirno hadaba ciidan ahaan iyo cudud ahaanba Soomaaliland haatan ma awoodaa inay yoocada gaadho sideedii bilood ee ugu dambeysay oo diyaar garow xoogan Saudi oo tababarka ciidanka iyo qurqaadida sanada leh ayaa warbaahinta xuquuqal oo dabagal iyo baaris dheeraad ah ku sameysay waxa ay soo ogaatay inay maanta haystaan ciidamada militariga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland awoodi ugu badnayd abi taasi oo u suurto gelin karta inay gaaraan hadii ay helaan siyaasad iyo qorshe guuleysta yuucada oo ku taala garoowe duleedkeeda iyaga oo la wareegaya guud ahaan ba fariisimada ay jabhada magaalada Laas aan oo ku leedahay bariga gobolka Sool dhawaaqa taliyaha ka soo yeelay oo hadii uu sidiisa u dhaco uga dhigan shacabka guul weyn oo taariikhi ah oo ay Soomaaliland xaqiijinayso ayaa si weyn loo dhowrayaa iyadoo guud ahaan ba Soomaaliland gudaheeda haatan la isu diyaarinayo dabaaldegga maalinta weyn ee ay Soomaaliland 430 jirsanayso wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.